dadka badan 400 qof oo isuguna jira haween caruur iyo rag dhalinyaro u badan ayaa dib u dejin loogu sameeyay magaalada Dhuusamareeb kuwaas oo kamid ahaa dadkii dhawaan laga soo raray magaalada Laascaano kana soo jeeda gobolada Koonfureed ee dalka xilibaane Ismaaciil Muqtar Nuun oo baarlamaanka galmudug ku matala Koonfur Galbeed ayaa gacan weyn ka geystay in dadkani lagu soo dhaweeyo magaalada Dhuusamareeb waxa uuna ku baaqay in la soo gacan siiyo madama ay doorteen in magaaladan ay degan waxaan rabaa inaan u sheego ama aan wadeeyo dadkan halkan joogo oo maanta aan halkan aniga aan ugu tala galay inaan qado ku siiyo maalmahan oo dhan waxay saarnaayeen dadka walaalaha oo deegaanka ay midba mid la cashaynaayeen la qadaynaayeen marka intoodii ugu badan way tageen inta haddana la joogtana waxay codsadeen ama ay codsanayaan ama ay dalbanayaan in ilgaar lagu fiiriyo dib u dejin loo sameeyo oo maamulka galmudug ugu horeeyo maartay gudoomiyaha iyo maartay caasimada dhalinyarada ururka jooga waxay u baahan yihiin in si ilgaar lagu fiiriyo meesha macna inay la qabsan karaan in kala nagu arkeen haddana waxay rabaan in dib u dejin loo sameeyo marka maamulka ugu horeyntii maamulada maamul goboleedyadu dawladda federaalka beesha caalamka ummad islaamka Soomaaliyeed ee dal idibad meel walba ay ku nool yihiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed la soo barakiciyo meel kasta ay joogaan iyo meel kasta ay tageen ilgaar ah in lagu fiiriyo kuwaan iyo kuwa sii socda iyo kuwa soo socdaba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed ee kuna sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa dhankooda ka qayb qaatay soo dhaweynta loo sameeyay shacabkan Soomaaliyeed ee laga soo raray halkii ay muddo dheer ku noolaayeen ummadda muslimiinta iyo salaamiga gaar ahaan dadkii indhaladay gobolka Dhuusamareeb Galgaduud onan maayo ku mid inaa odayaalkii oo markaas heer Koonfur Galbeed oo abaabulsan gobolka Galgaduud marka dadkaan isaga aragaasan dad hooyle maaha oo maydaan useen dhibaatoysan maamulka may ku codsadaane in dadkan dib u dejisin lin sameeyo meel iyo ka hooydaan lin sameeyo meel iyo degaan lin soo biyo oo garabni lin siiyo maamulka iyo caalamkuba iyo maydaan useen maamulka federaalka intaas iyo ku codsadaana iyo wixii muslimiin ee markaas dadkan oo maydaan soo walantara korto inay soo caawiyaan marka ma in baahnaa dadka muslimiinta iyo walaalaha in reer galmudug mas-uuliyiinta kii hooseeyaba maan ku baahnaa dadkan inay dib u heshiisiin dib dejin leen soo biyo oo yacni xaaladiyoon maaragtay la ku warqabo oo si qaas ahaan ah marka hay'adaha caalamka intaas ay weydiisadaan cid alaa idii gacan ku jeesida korto ma weydiisadaan onan ma inaa ku midana odayaalkii oo dadkan soo dhawaayay oo maaragtay igoo xaaladii aad in liidato oo maaragtay meel in habeeyne sidaad isaga aragaaseen oo libaanka haafridiisa una traashin in ka soo beene marka insha Allah taala hal maalin baahidiyo ma ki baasna in baanta baahidiyo hooy daawo dhinac kasta ayaa loogu baahanya maamulka Dhuusamareeb ayaa horey u ballan qaaday in la soo dhaweynayo dadkan iyo qofkii rabana magaalada la dejinayo waxaana weli si isdaba joog ah wadada ugu socda gawaarida xamuulka ah ee dadkan soo daabulaya maxamed cabdi maxamed urbaahinta qaranka Dhuusamareeb